shiikhiisu xuseen jimcaale madaale oo hore u soo noqday guddoomiyaha gobolka banaadir iyo duqa magaalada muqdisho ayaa ka hadlay qoysas soomaaliyeed oo uu dibadujin ku meel gaara ugu sameeyey dhul uu ka dhaxlay waalidiintii oo ku yaala deegaanka garas baale ee duleedka magaalada muqdisho shiikh yuusuf ayaa sheegay in wax wanaagsan ay tahay taakuleynta dadka jilicsan sida naafada caruurta agoonta haweenka iyo dadka da'da ah ee u baahan wax kasta oo noloshooda kaabi kara wuxuuna sheegay inuu la damqaday dhibka heyso uuna diyaar u yahay intaa iyo inka badan waa kan isaga oo ka hadlaya noocyada ay kala yihiin dadka jilicsan xuseen jimcaale waxaad nooga warantaa dhulka ay degan yihiin barakacayaasha curyaamiinta haweenka iyo agoonta ay degan yihiin deegaanka garas baaley oo ay noo sheegay in adigu aad milkileh ka ahayd una bixisay sixday dhulkaas bal nooga faahfaahay tvyada bulsho tv waan u mahad celinayaa waana runtii idinku bogaadinayaa maanta booqashada aad soo booqateen dadka danyarta ah ee soomaaliyeed aan aaminsanahay inay yihiin dadka mudan in wax loo qabto lana kaalmeeyo lana kortaagnaado mar kasta laga warqabo aad iyo aad maxaa yeelay runtii waxaan aad iyo aad aan ula danqanayaa dadkaas dhibaataysan oo aan ogahay inay yihiin dadka ugu mudnaanta badan in maanta la taakuleeyo maxaa yeelay waa qof aan wax haysan waa qof cuuryaam ah waa qof aan habeenkii hoyo karin waa qof aan xataa qaarkood aan awlaad lahayn iyo qaar awlaad leh laakiin dee aan u shaqaynin una shaqay karin sad la wada socotiinba aniga ilaa muddo intii aan ahaa jiray maayarka gobolka banaadir ayaan waxaan gacanta ku hayjiran ka warhay jirnay dadka danyarta ee cuuryaamiinta ah asbuucii waxay lahaa jireen maalin waxaan u asteeyey xafiis oo si gaara arrimankooda uga shaqeeyo hadda maadaama aanan haynin xil waxa keliya oon u qaban kara waxay noqotay inaan mararka qaarkoodna ka warqabo waddooyinka markaan marayna aan ku leexdo qaar badana waxay ii sheegeen marka inaysan hoy haysan sidaa darteed ayay barakacayaasha iyo isaga dhex noolaayeen sad la socotiina barakacayaashaasi maalinba meelay u guuraan waa la raraa ma deegaan rasmiga ma laha anigu berigii aan jooga gobolka ilaa iyo saddex meel ayaan ugu talagalay barakacayaasha oo meel ay tahay kaxda iyo garasbaalle iyo dayniile aan islahay aad dejisi deegaan ha loogu sameeyo hawsha daa'idaad qabyay noqotay laakiin hadda markaan arkay dadkii weli aad iyo aad u dhibaataysan curyaamiinna ay yihiin dadkaasi ayaa waxaan go'aansaday dhulkii aabbahay allah u naxariistay xuseen jimcaale uu ka dhintay inaan qayb ka mid ah si ku meel gaara loo sii dejiyo ilaa un looga heli doono xal looga heli doono taas ayaa keentay runtii taas ayaanan u dejiyey maxaa yeelay waa dhulkaasi waa goof oo aabbahay uu ka dhintay oo walaalahay igala dhexeeyo oo aan u leennahay dhaxalti oo aan u helnay walaalahay ayaan ka dhaadhacsiiyey inay dadkaa danyarta ah u baahanyiin maanta in la kaalmeeyo taas ayaana keentay inaan kaalmeyno ciidaas ayaana dejinnay ilaa iyo kadibna qolaan kala hadlayo tendhooyina loogu dhisay ilaa 120 camal ayaan u malaynayaa ayaa hadda ayaa ka faa'iidaysanayso laakiin ilaa 180 ay gaarayaan waa tahay sheekh yuusuf jasaakallaha kheyr allah kaajisa siiyo aad tiri dadkaas si ku meel gaar ah usii degnaadaano marka baahidooda ma dabooli karto ma kala hadashay ama taakuleen in la siiyo ama waxyaabo kale ma u qoondaysay walaahi de sad la socotiin sidaadaba indhaha ilaahay wuxuu noo siiyey caqligana noo siiyey dadka dhibaataysan in la arko marka inaan dee aniga hadda maaragtay inaan idhaahdo dee dadkan dee uwalna waa la ogaay xafiisaa u furaa oo maaragtay aan ka warqabi jiray haddana waxaan isleeyahay kolba dee ma moogaan isleeyahay laakiin ma gara kara aniga intay la egtahay iyo siday wax oga helaan ma aqaano mana tafaaqudaadna kuma samaynin mana aana sii waweydiinin laakiin aniga markaan arka duruufta haysata iyo dayaca ay ku nool yihiin ayaan waxaan go'aansaday inaan goofka aabbahay nooga dhintay oo aan dhaxalka u helnay inaan dhinac ka dejiyo si ku meel gaar ah say ugu noolaadaan intay maaragtay habeenba maalin habeenba meel ay u guuri lahaayeen maadaama dad aan luga lahayn qaar aysan indha lahayn qaar aysan gacmo lahayn ood soo aragteen oon curyaamiin ah ood arki kartiin ayaan waxaan go'aansaday inaan anigu waxa aan qaban kara waxay ahaaday inaanun hadda meel aynu habeenka ku baryaan inaan siinno sidaas ayaana tendhooyinka iyo maaragtaan loogu suurageliyo loogu dhisay dee laakiin waxay u baahan yihiin gacanay u baahan yihiin bulshada soomaaliyeed anigu ma dhahay beel caalamna sheegi maayo ummad kalena wax weydiin maayo laakiin waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed ee ilaahay wax u dhiiba wax haysato iyo kuwa xataa habeenka keliya noolaa karo inay noloshooda ay wax ka gaarsiiyaan ayaan aad iyo aad u soo jeedinayaa maxaa yeelay walaalka adiga kula mid ah inta aad u baahantaana u baahan maantana dicid ka warqabta uusan jirin waad dareemi kartaa maaragtay caawa hadduu hoyaad helo sida uu farxaayo
marka de qofkii ruuxa awooday inuu maareeyo la qaybsado dhibaatooyada waxaan dhilay la qaybsado dhibaatooyada aan dhilay dadka masaakiinta ah ee curyaaminta ah ee daadsan ee aad u dayacan waliba oo waliba aan ogna qaarkood inay da' yihiin qaarkood ay dhalinyaro yihiin wax u maqan u kalmaynaan aysan jirin oo waliba ogsoonna qaarkood inay ku dhaawacmeen dagaaladii sokeeyay ku baabeen qaarkood ogsoonna ciidamada militariga inay ahaayeen marka curyaamintu waxay u baahan yihiin gargaar gaar ah iyo ka warqab iyo xanaanayn u baahan yihiin qaar ka mid ah qoysaska oo dibadejinta u sameeyay xilli laga dareemi karo dayacnaanta iyo duruufaha dhaqaale ee heysta ayaa waxay dareenkooda ku cabireen sidaani annaga oo ku hadlaya magaca curyaaminta iyo magaca naafada iyo magaca agoonta halkan waxaan mahad ballaaran uga jeedinaynaa ninka la yidhaahdo ayaan dhulkan si ku meel gaara noo siiyey yuusuf xuseen jimcaale madaale kheyr allah siiyo wa tacaawanuu calaal biri ayuu noo sameeyey walaalihiisa taagta daran baan nahay wuxuuna isku xilqaamay si ku meel gaar ah in uu noo siiyo dhulkan oo ku sii noolaano intii laga helayo dowlad dadkani dejiso oo dib-u-deji u samayso intaas kadib dowladda soomaaliya waxaan ka codsahaynaa annagu halkan barakacali ayaan ku nahay hay-ad la yidhaaho alkhiiriya ayaa na siisay tendhooyinkan aan dhaxanta aan ka galnay ma haysanno wax la yidhaaho musqulo wax la yidhaaho daawona ma haysano waxbarasho ma haysano alxamdulilaahi dugsiyo ma haysano qur-aanka xaggiisa ah waxaan ka codsanaynaa intii ilaahay wax siiyey oo muxsanaadka ah iyo inti kale oo hay-adda oo ugu weynaha madaxweynaha soomaaliya cabdulaahi maxamed farmaajo iyo golaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo gobolka banaadir u baahanaa inay caawiyaan ay garabna siiyaan walaalahoodaan nahay taagta daran leh aad iyo aad aan usoo dhoweynaynaa waanu ku faraxsannahay walaalkeen ajir iyo xasanaad allaha ka siiyo dadkii asaga oo ka soo gaarana allah ka thawaabiyo baan leenna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxa waaye dadkan meesha joogo horta mahadda allah iska leh ilaahay weyne waaxidkaa ino khalqay baa mahadda iska leh midda labaad waxaa iska leh madaale ayaa iska leh ninka intaanoo khalqi ee meesh dhulkii antidii isugu aslahay ku dhulkan waxaanu aragnaa in ilaahay ijir xasanaad ka siiyo walaalkiina siiyey ilaahay muraadkiisa madaale maayarkii hore gobolka banaadir ayaa dowladda iyo ugu baaqay inta alla wax siiyey inay ka warqabaan dadka curyaaminta ah kuwa kale aan waxba haysan laguna dadaalo sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada baaqaya runtii oon mar walba anugu baaqaa aniga dadka danyarta in gacan la siiyo lagana warqabo si gaar a weliba dadka curyaaminta ah ee masaakiinta oo aan iga karin in laga warqabo ayaan dadku u baaqayaa waxaana diyaar u nahay runtii haddii xataa ay dhacdo si kastay wax lagu gaarsiin karo in lagu gaarsiiyo marka dee waxaa jiraan gacmo badan oo aamin ah aa la heli karaa oo wax loo soo marsiin karo gacmahaas aaminka wax loo soo marsiin aan dhihi lahaa wixiina hala gaarsiiyo laakiin dee haddii mashruuc laga samayso tago laftarkeeda oo dad laga suuro dadka qaarkood ay ka samaysanayaan mashruuc waxaan isleeyahay macno badan soo kordhamayso maxaa kii mashruuca qaataa mashruucsa isagun buu ku ekaanayaa laakiin waxaan rabnaa gacan aamin ah ee afka baahan wax gaarsiin karto gacanta haysatana ka soo qaadi karto taas ayaan rabaa aniga in xoogga la saaro dadka masaakiintan in aad iyo aad looga waraayo waa runtii waa dad aad iyo aad u dhibaataysan ood idinku baad aragteen markaan arko waa aad iyo aadaan ula murgoonnaa laakiin waxaan qaba karno oo karankayna ah oo awooddayda ah mar walba waa la garab taagana waana qabanaynaa haddana dhulkaas ayaan waxaan ugu talagalay inay kusii noolaadaan ilaa uun muddo uun xal kale ilaahay ka keenayo waata adigoo mahadsan dadkaas waxay u baahan yihiin inay jilacsan yihiin ka sokow caruurtooda waxbarashay u rabaan biyo ay cabaan ma haystaan musqulo kama dhisno laba xaba unbaa ka dhisan oo kuma filno caafimaad looguma tago sidee waxaasoo dhan loo maarayn karaa isleedahay san wada la soconnaba mas-uuliyaddu ruuxa qaado wuxuu mas-uul ka yahay midka caafimaadka qabo iyo midka buko midka curyaanka ah midka lixdiisa lixaad qabo midka baadiyaha joogo midka magaalada joogo mas-uul ka yahay mas-uuliyaddaasi waxay ku dhacaysaa cidda dalka mas-uulka ay ku dhacaysaa maxaa le waxuu u baahan yahin caafimaad waxuu u baahan yahin waxbarasho waxuu u baahan yahin daryeel waxuu u baahan yahin nolol waxuu u baahan yahin hooy waxuu u baahan yahin musqul intaasoo idinla u baahan yihin marka deed intaas baahidaasi waa ruux kastoo ordaaya maanta oo lixdiisa lixaad qabo
baahida oo qaba baahi ka daran inay qabaan weliba marka waxay u baahan tahay in laga warqabo oo si gaar ah looga warqabo u baahan yihiin waxaana daryeel u baahan yihiin dadkaasi haddaysan daryeel helin cuqubadooda way naga soo baxaysaa marka waxaan rabaa mas-uuliyiintana inay ka war hayaan cid kastoo wax haysato mas-uuliyaddu kaliya maanan xil haya xataa kaliya maaha maxaa caqligu mas-uuliyadda ku saarayaa cilmiga mas-uuliyadda ku saarayaa maskaxda mas-uuliyadda ku saaraysaa nolosha mas-uuliyadda ku saaraysaa intaasna waa mas-uuliyad dad kale la wadaago mas-uuliyadda gaarkaana waxa waaye cidda maanta xilka dadka u hayso ayaa mas-uulka ah ayagaasaa laga rabaa dadka inay ka war hayaan baahiyadoodana inay daboolaan ayagaa laga rabaa marka dee waxaan is leeyahay waa aad iyo aadan u daransanahay haddii la isku dayo wax laqaba weynahay ma jiraan laakiin waxay u baahan tahay wixii in loo qumay u baahan tahay lana dareemo dhibaatada dadka haysato waxa ay tahay iyo inaan laga sara koraynin haddii aan wax laga qaban aad iyo aadan u daransanaha taas marka mas-uuliyaddaas waa cid walbay ku dhacaysaa haween da'a curyaamiin oo dib udejin u sameeyey ayaa sidaana ugu duceeyey waxayna dalbadeen in lala soo gaaro gurma si ay noloshooda ciriiri uga baxdo miisaanka qayamal lagu kabo waan ku mahadsan yahay waxaana leenahay macnaa khayr allah siiyo dowladdana waxaan ku codsanaynaa inay macnaa meeshii ay nagu soo caawiyaan dowladdana waxaan ku codsanaynaa iyo hay-adaha oo caalamka inay meesha nagu soo caawiyaan waxaa mahadda iskale ninkii dhulkan na soo deji oo guddoomiyaha ahay oo maaragtay madaxiisa aan ku nimid iyo dowladda aa mahaddaas iskale allah ha barakeeyo allah ha barakeeyo allah ha dhowro allah ha jiseeyo ilaahay idankiisa ilaahan u baryaynaa sheekh yuusuf ayaan ku mahadin ilaahan ku mahadinaynaa sheekh yuusuf aan ku mahadinaynaa ilaahay idankiisa idankeena meh anaka uuryaan agoon ilaahay ku roya waayelin aan meesha ku kulumnay alxamdulilah rabbilcaalamiin meeshii guryaala nalaga siiyey guryihii waa haysanaa gogol ma haysano biyo ma haysano baad ma haysano dhulka waxaana siiyey sheekh yuusuf madaale allah kheyr ha siiyo ninkii wax naga dhaamo ilaahayba ku roon yahay dibadda iyo dalkaba inaa waxna lagu qabto ayaan u baahannahay adduunye aakhare nimcato jannato firdowso allah ugu yabooho annakana kheyr allah idinkana kheyr allah idin siiyo meeshaanaan joognaa curyaanaanana wax isku matari karna meeshaa musqul ma haysano biyo ma haysano badar baad iyo biyo ma haysano guryahaasteen dhooyinkaas dhulkaa iska saseexanaa waxaan rabnaa inay nala soo gaaro wixii ilaahay dad u dhiibi kara dal iyo dibidba jise allahanii wadasay dhammaantiin allah intiinoo kaal ma hayso dhan jise allah wada siiyo sakiirkiina kabiirkiina gadoomiyiina qalqaaliyiina jise allahanii siiyo maanta koowaad ilaahay naxariis badane oo ninka dad dhibaataysan oo dhibaata meehan keentay aagnahay waa iska dhibaataysannahay alxamdulilah shukro biyaa loo baahan yahay nguryaan u baahannahay gogolaan u baahannahay ilaahay waa ku ray alaabaan u baahannahay wax isku matarno ininka aagnii dayaynahay ilaahay naxariis badan aan dayo haynahay marka maxaa leedahay sheekh yuusuf xuseen jimcaale jise allaha siiyo oo gadab u ah sheekh yuusuf madaale jise allaha siiyo oo usan gadab u ah oo idinkan godabnii ah isla hela kheyrka kale hela kheyrka sheekh yuusuf xuseen jimcaale ayaa soo qaatay qisaa dhacda waqtigii saxaabada wuxuuna sheegay in ay mudan tahay in lagu daydo marka dee saan la wada soconnaba dee islaamkayna mar walba wuxuu nagu gubaabinayaa ama nagu borinayaa inaan iskaalmayno ayuu nagu borinayaa oo midkayna waxaysto midkayna caafimaadka qabo inuu kuwa liita kaalmeeyo sida xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u leeyahay wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi ilaahay wuxuu la jiraa oo mar walba gargaaraa midka walaalkiis gargaaro marka markaad walaalkaa gargaarto adigana ilaah ku gargaaraayo ilaahayna wuxuu leeyahay wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu wax alle waxaad bixisaan beddelkeeda ilaahay idin siinaya marka waxaan is leeyahay u kaalmaynta dadkaasi ayaa ilaahay noogu gargaarayaa meesha kale waatu ilahay le watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan isku kaashada biriga iyo samafalka ee wanaagga marka waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa inaan isku kaalmaysanno wanaagga iyo samafalka oon dadkaasi inaan u gargaarno iyo cid kastoo dhibaataysan inaan u gargaarno waa laga maarmaan taasi ayaa aniguna ilaahay dhibaatadana haysata nooga qaadayaa soomaalida waxaan leeyahay debriyaan cafiska ayaa maaragta ayaa laga hadlaayey ha lays cafiyo ana laysu maaragtay axsaan falo dadka masaakiintaana laga waraayo ayaan dhihi lahaa cid kastoo maaragtay maanta dadka mas-uuliyad u haysana mas-uuliyaddeeda waxaan leenahay ilaahay ha la garab galaan leenahay laakiin
maaragta dareenka meelaha uu ka jiray dhibaatada meelaha ay ka jirto in si gaara il gaara lagu fiirsho ayaan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Leedaha dadka noocaas meesha ay ku nool yihiin dadka mas-uuliyiinta ka ah intay la egtaa cuquubada ka soo gaari karto? Walaahi cumar bin khadaab cali radiyallahu canhu ayaa waxaa dhacda hadda ka hor habeen habeenada ka mid ah ayaa wuxuu ku sameeyey jowla ku sameeyey inuu ka war maaragta ka warjirsho dadka maaragta dhexdooda inuu marmaro si uu ogaado dhibaatada jirto. Wuxuu soo maray reer caruur ooyihiisu soo dulmaray, markaasuu gurigu ku leexday uu garaacay. Marka uu tago maxaa caruurta ku dhacday, markaasay hooyadu waxay tidhi caruurta waxaa haysa gaajo, gaajay la oynayaan. Markaasuu ri dabkan shidanna muxuu yahay, markaasay tiri dabkan shidan waa ku maaweelinayaa maadaama aan inay aamusaan ayaan rabaa. Muxuu yidhi marka maxaad u shiday? Markaasay waxaan saaramahayo laakiin ayaga rabaa inaan ku qanciyo. Cumar bin Khadaab radiyallahu anhu amiirulmuuminuun ahaa, wuu baxay meesha Baytulmaalka u tegey, wuxuu ka soo qaaday raashin. Raashinka markuu soo qaadayay ayaa ninka meesha joogay wuxuu yidhi yaa amiirulmuuminiin anaa qaadaayo oo geynaya. Markaasuu yidhi adiga maa dembiga iga ridaayo? Yidhi sidaa darteed Cumar bin Khadaab asaa soo qaaday, asigaana geeyey gurigii u geeyey. Habeen saq dambe aheeday Cabdiraxmaan bin Cawfa la socday sidaan wada ogsoonnahaba. Ilmihii oynaaya markuu u tegay raashinkii dejiyey uu dabkii saaray, dabkii uu babiyey ilaa uu raashinkii ka kariyo oo ciyaalka uu ka siiyo oo ayagoo oynaaya u tegay, ayagoo qoslaya ka soo tegay. Intaas Cumar bin Khadaab ilmihii uu la joogay. Marka wuxuu leeyahay ratiga ama maaragtay Xadarmuud ku kufo oo dhibku ku dhaco anaa lay weydiinayaa. Marka dee qofka mas-uulka ah, qofka baadiyaha joogo dhibaatada ku haysato iyo midka magaalada joogo dhibaatada ku haysato, intaba annagaana la weydiinayaa. Marka mas-uuliyaddu ma sahlana, waana la iskula xisaabtamayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududa iyagana Allahna garasiyaan leeyahay, laakiin waa mas-uuliyad culus. Xasan Cabdulle Maxamuud Qoslay oo wakiilka deegaaneynta goofka dhaxaltooyada reer Xuseen Jimcaale ayaa ka warbixiyey qaabka ay ula dhaqmaan dadka barakacayaasha ee doonayo in si ku meel gaara deegaano loo siiyo. Anigoo maaragtay ka hadlayo maaragtay dadkan masaakiinta ood arkaysiin hadda inay maaragtay reedeyga ay taagtaagayiin aad arkaysiin, waa dad masaakiina, waa dad agoonla, waa dad maaragtay curyaamana, waa dad soo barakacay. Anigana waxaan maaragta kamid ahay dadkii loo xil saaray dadkan masaakiinta inay u kaalmeeyaan, ay maaragtay ka shaqeeyaan nadaafadooda iyo hadday meelay seexdaan, meelay maaragtay hoy u noqoto, hadday tahay ceel biyood, hadday tahay waxbarasho. Dadka u taaganan kamid ahay in dadkan masaakiinta wax loo qabto oo waxbarasho la'aan, dugsi male oo iskuul male oo biyo la'aan ayaa meesha ka jirto, cunno la'aana ka jirto. Waad arkayseen dadka ku xusan ood wareysiga ka qaadeen inta ay la egyihiin tiradooda iyo dhulka baacadiisu intau la egyahy, waad aragteen, waad dareemi kartaan maanta. Ninkii maanta bixiyey ugu yaraan 500 oo boos ninkii bixiyey waad dareemi kartaan, u bixiyey mutadawacnimo waad dareemi kartaan. Maanta waa ogtihiin xamar waxa lagu jira, waad ogtihiin guri kiraa maanta waa $50 $100 waay. Waad dareemi kartaan 500 boos meeqa guri ayaa ka dhisnaa karto? Waad dareemi kartaan xisaab ma laha, xamar dadka jooga way deganaa karaan. Marka waxaan leenahay dadka masaakiinta sidii maaragtay Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, dadka masaakiinta siduu ugu kaalmeeyey, waxaan ka codsanayaa dadka hantilaha oo wax haysto sidii Yuusuf Xuseen Jimcaale camal waxa u bixiyaano. Hadday sidii maaragtay dhul saan ay u leeyihiin oo in lagu meel gaaro dadkan masaakiinta oo agoonta leh oo curyaaman kale oo waayeelada oon maanta xamar maaragtay kirada iska bixi karin, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale soo ugu kaalmeeyey oo dadka masaakiinta dhul ay ku meel gaaraan oo ka bixiyey dhulkii uu bixiyey, wuxuu bixiyey qarashaadkii lagu fali lahay, wuxuu bixiyey dhismihii uu ka qayb galay. Waad dareemi kartaan wax kastaba step step waaye, haddana wuxuu diyaar u yahay intii karaamkiisa inuu intuu nool yahay ummadda u shaqeeyo. Weligiisna wuu u shaqeyn jiray, haddana wuu u shaqeynaa. Anigu waxaan ahay wakiilkiisa ayaan ahay, ummadda masaakiinta ayaan u kaalmeynaa. Waad dareemi kartaan dadkan 500 boos degan oo amnigooda iyo culeyskooda iyo dhibaatadooda waad dareemi kartaan, wax dheefki iyo wax walba leh. Waxaan maaragtay ka codsanaynaa in ummadda masaakiinta loo kaalmeeyo wax kastoo maaragtay Ilaahay dartiisa in lagu kaalmeeyo, laakiin yaysan noqonin maaragtay igu sawir, yay noqonin ummadda ha loo kaalmeeyo. Ninkii wax bixinaayo dar Ilaahay hoo bixiyo, yaysan igu sawir noqonin, dadka ha loo kaalmeeyo,
ninka maanta adduunyada jooga berrimo haysto, ninkii maanta dhinto adhow uu shalayna, inuu wax qabto hadda kadib u shalayna. Laakiin hadda intii nafta ku jirto ummadda ha loo kaalmeeyo, si dar allaana ha loogu kaalmeeyo, adduunya aakhiraana lagu liibaan. Meeshaan kiniini madax xanuun lagama helo maanta haddii la yidhaaha la raadiyo. Waxaa loo aadaa tabeelaha Sheekh Ibraahim, farmashiye male oo malaha meel dugsi quraan male, meel iskuul ilmaha lagu dhiga male, meel wax loogu bixiyo male. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Islaamka inay ummadda usoo kaalmeeyaan. Wax hadda culeysa ma jiraan, oo qofku waxay dacwo kartaa markii cidlo ay dareento, qof maamusho ay weyso, habeen iyo maalinaan maamulkooda dhex taagannahay. Maxaa yeelay dadku mas-uuliyadaa naga saaran, haddaadan mas-uul isi saarinne hadda waa dareemi kartaa qayr mas-uul ayaa noqonaysaa. Habeen iyo maalin xalintooda iyo wax dheefkooda iyo waxbarashadooda iyaan aan maaragta u gurmanaynaa. Hadda websaytka markii ugu horreysa waxaan soo marnay inaan dhulka bixinno, haddana waxbarashadoodii iyo cunnadoodii iyo daawadooda si loogu helaan ka shaqaynayna. Hadda loo kaalmay ninka waa anta wax haysto wax bixi beriyadmuuse maxamuud jiiso bulsha TV Muqdisho.